ku hoo yahay wiilka gabadhaadu dhashay gun lama oran karo ninka gabadhaada qabana gun lama oran karo ninka aad dhashayna gun lama oran karo daaroodiisa saxsaas isku yeelo waa qodob laakiin usuriyadda la isdhiibay waxaan arkayay nimankii wiilkii Sultan Daud oo yiri waxaan xaal siinay garaad jaamac garaad cali iyo karkii halkaa ka dhacay wixii nin halkaa isa soo taagay oo arrintaa diidanaa oo dagaalamayay oo ku raacsanaa buur bada wixii ilaahay afkiisa ka keenay oo innagu ma oran karno waa af soomaali xaar ahaa ma oran karno soomaali ma oran karno waa basharna ma oran karno ee xaarkii buud afkiisa ka daayay taageeray marka adeer baan ku hooyay reer shiid isxaaq oo gurun goba oo nasaba aan wiil yar jigiinahay waxaan leeyahay waqtigu waagu ninku bamanuu daryaya ninka og baa horta fogeeya sacaradiisa baa garaad jaamac garaad cali wuxuu yiri dhariga maxaa karkaga keenay kulayl hoosti kaga jira mas wada saxayo hadaladu yiri anigu qaarooda oo hartiya uursangelaya sax wada saari maayo diidma weynna waa ka jirtaa hadallada qaybtood oo aan ku habboonayn afka garaadka waana sax inaan laakiin wuxuu maxaa karka ka keenay halkaa laascaanood dalaanay lahayn baa la galay haddii ay tahay dalaan lahayn haddii la galayna haddii ay tahay kuro yahay waxaa dhacday waa la duqeeyey caruur baa la laayay naagaa la laayay reer shiikh isxaaq sacadka faqashtii baa la laynayaa leedahay faqashtii baa la layn sheekh iyo shariif iyo mid wax yaqaan iyo aqoonyah daardiya aad u tiro yar oo aad ka mid tahay aad u tiro yar aad ka mid tahay maahaniyadday kala wada socdeene in yar niyadday kala wada socdeen sacabkay garaacayeen bagay lahaayeen sacabkay ku tumayeen mid kale ma oran salaadiinta iyo waxgaradkii reer sheekh isxaaq oo duriyad ahaa lama oran war waxa aynu samaynayna wax saxa maaha waxa uu samaynayaa muuse juudaanna wax saxa maaha dadkanu dadkeenni weeye dad soomaaliyeed weeye dad aynu isdhallay weeye ahl iyo cirdi iyo nasab si walba way isu nahay waagu waa baryaya war halaga daayo sidaasi sax maaha lama oran waxaan hadkii ragga rag badan oo aad ka mid tahay oo wax yiri aad baan usoo dhaweynayaa waxa aad iyo aad diiraddaydu u saaran tahay anaan hadalka badinaynu raba inaan qodobeeyo gabadhii habar jeclo oo markii odayga direedu halkaa yimi ay lahaa daaroodka maxaa arkaa ka dhow oo daaroodku waa inan layaan iyo wiil gabadhi keentay oo halkaa la fadhiyey oo dad badani dhegaysanayaan u riyaaqayeen eeg hadalka garaad jaamac keliya baa dhadhan loo samaynaya eeg marka wiilka reersaga ay lahaayeen daaroodku waa wiil gabadhi keentay fasilka uu leeyahay waad garan kartaa ma garato ma waa sultaan baa tahay waad garanaysaa yacni daaroodku abtirsi male wey ma garato hal gabadh oo habar jeclaa baa diiday wixii halkaa laga hadlayay oo rag badan oo aqoonyahana iyo kuwa cuqayla iyo kuwa nabadoonaa iyo kuwa sax maaha jir waxaa ku hadlaysaa ku sheekaynaysaana wax saxa maaha ma garato ma garato buur madow waxaan hadalka uga soo socday buur madow isaga laba xaalo baa waxaa ka keenay oo godobta intaa lee geliyey laakiin hadda buur madow wax godob u gaaraba ma jirto godob u gaaraba ma jirto haddii bay kuroy sababtoo ah waxa weeyan dawa arkaynaa labeentii reer shiikh isxaaq oo tiifiyada soo fadhiisanaya oo saxaya barnaamijkii ma garato oo isimale oo salaadiin leh oo cuqay leh oo guurti leh oo aqoonyaha leh oo haddii bay kuu leeyahay sax ina garaad cali oo gar ahaa waa wax saxa oo waa ku raacsannahay oo waa ku soo dhawaynaynaa oo waa ku taageeraynaa hadee maxaa sultaan markaa su-aashaa ku weydiiyo maxaa u gaara buur madow maadaama qabiilkii ku wada raacsan yahay oo la saxayo maxaa gaar ku ah waxba gaar kuma aha waa wax lagu wada tashaday waa wax lagu wada tashaday soo maaha
ما بالراجعية مركا ودخلنا على كم وقت يكتشف ده وحن أركا يكرو حسبي وضني أو هلا تمانع يا أو صالي صالي هذا صالي وسكش كم ينرى ما قرأت وحن صدنا وش كم ينرى كوا هبرش على عي تما يقدر حجس كده كم تمرك خوشة وقعت عند الرجس كرسي بيلا يين معه كون عيتما ين عطى يا أفكا يا حبطة يو وام مقدا في الكود لكن الرجس في الكيس وما مقدا ما يمكش السلطة هاي تاس أدي أن كفينا الدرالة هلا يا الله والله ما تفكر يا وضع يا وضع يا وضعت مرك واحد هاي والرجس سحقه شنو كوكن تجمل آفر حاله منه كوكن تجمل مر هرت واش دلي او الشباب دي قرابدي الهي الرسول في سبا كورمي كو كلا تيمين وا غرت وا مرك خيغه دول با انا كدخايي او قرونا للرغ ماي او قرونا للدين ماي وا لب والله وا مرك صدخاد دوليده وقتي كفتن كوبنانادو اما دي باي كو رويهي رغو فالتمو او علادن لغا بخو او بالكاري او رغو اسمح كلو او ودا شيكيستو ما قرب صح و هل كان كلها ان واغ بريي نو كمر كوغي هي و خي سخن وافغيا ما قرب marka waxan qaba arinta garajaan garaj ali man ban ban mo ku sariye anoo hor marsaday kelmad yahay ma wada sax yahay hadalkiisa ishara waxaan u sheegayaa reer ci saaxan u sheegayaa waxa caayisan ina garaad cali ma hadaro bad caayisan halkii bad caayisan ma xal xasanada uu shito sawir male wa xasanad daro wa xasanad harti wa xasanad u baahante ma garab waxa caayisan anaga aqligayaga iyo damiirkayaga iyo shakhsiyadayada way waxa caayisan ma isaga isaga ina garaad cali ma garab sax haste ama xirax laba xaalo baynu kaga xaaltamaynaayo ama tayno ahaan jirtayo hadii bay ku rooyahay wadadii qodxaha badnay baynu kaga xaalayna ama wixii ra kaga xaal jiray baynu kaga xaalay waa qodobka halkaas gudbiraysay ma garatay mana aha rag baan markayole ma aha dubaante wax ka sheegmayno hartina wax ka sheegmayno daarooda wax ka sheegmayno garaadada wax ka weyna garaad cali ina garaad cali ma aha aniga oo shaqeliya xaalisan garaad ku waayo garaad ku waayo koofidu si tayush magar waruta waxaan kale leeyahay ama dubaanta ay ku jira meesha aanada u sheegaya ama hartiga ama daaroodku ku jira boonkan u cadeynaya wax weeye wax qolaado aw qabtaan ee wiilka gabadheen u dhashay buur madow ma jirto sababtoo ah reer isaaq wixii calooshiisa ku jiray buu banaanka keenay naxam waan aragtaan waa la saxayaan dhamaan intay leekahay wiilka gadhajisto iyo xaalada uu ka bixinayna inta nin aalada soo fadhiistay oo suudaan ama caaqil ah oo ka hadlaayo qoone yacni iyo waxa ka dhacaya ila jaambiir bay waxay kaga yeersiyeen aanan waxa weeyaan buurnada waxaan ku raacsanahay wuxuu ku yiri ila garaad cali ma garad waa gartay soo dhaweyntii loo sameeyeen waxaa lagu soo dhaweynayaa ku xumeyn isaguna sabab kasta ha kala ahaado buurnada ama in lagu caafiyo ama reer saaxiibo simpatiga kaga helo oo muusigay markaa doonayaan u garaaco laakiin isagu ayda uu ay tamay buu ku dhintay hadaan daarood wax u geysan baa ku dhintay waayo wiilka gabadhaadu keento waxa ku filan ba war muxuu ina yiri baa ku filan waan wallahi waxa ina yiri inna lillahi wa inna ilayhi raji'un warina keenina keenina inta la samhayna yiri war wiilki gabadhaadu u dhashay muxuu ina yiri intaas ku filan aghas magrad aghas inuu marka isagu dhulbahantana qayb yiraahdo jaacsiyaad iyo qaybna abtiyaal yiraahdo midna ninkii koofida u sitay dhulbahante oo halkii ugu shaqaysana uu yiraahdo garax weeye waxa dhalay dareewalkiisii aqliyad waa aqliyad aqli sax ma magarad marka intaas ay gudbay taa tan kale waxaan ku leeyahay gobolka Sanaay wuxuu yiri qoraxdu uu calaynibaalay bisha ka warra bisha gurigeega hortiisa ka dhalan doonta horta
ergaabu waa nabad waa gartay nabada garxisna nabada oo wada mid caloosha ka jirta maaha war in maas kartina waa faansan yahay inta aanu halka kursiga ku soo fadhiisareyno war hanala daayo nabadna arraadinno kursiga markii aan galo fiilada morgan ma garab waa la siisanay waxaan u yiri tolay xigtay qaraabeyo xididiyo wax walba waanahay waxaan wardaayib war hanla daayo hadii aan kale yahay nimankaas inta kursiga ama reer isaac isimba maayaro anaaba ogiinaan la siinayn muusira kursi uga degayno habeen xalay tagay inuu garxis kursi uga dego laakiin kursiga ha ka soo go'een nimanka ama ha heleeno marka iyagoo ciidan wata oo hub wata oo dhaqaale wata ay kula dagaalameen iyagoo maanta halkaa saaran yaa la oran nimankii oo kursi saaran oo doorasho ku jiraba nimankii harti ahaa shalay la socdeen adaxda ka jabiye taasna hartidiisu ku jira rubacintana waa u sheegaya warsagelna waa u sheegaya waxaan leeyahay nabadaas nabada ceer gaaba nabad asala maaha waqtigan xaadirka ah nin walba waa ogyahay laakiin waxaan leeyahay tol haddaan ka dhashay oo harti oo weliba isinahay waxaan leeyahay rubahaanteena warsagelna nimanka aaladda ku jira nimanka gadxejis tol haddaynu nahay oo daarood ismaaciil ka dhalanay oo nasab nahay ha la daayo nimankaas kursiga soo go'ayaan ama isaaq siinayaa oo diiday qodobkaana halkaasaan digaya qodobka budlan waxaan leeyahay budlan haddii bay guurro yahay meel qoysyasha bay noqotay ama harti waa ku kala tegayaa ama wax la wada leeyahay bay noqonaysaayo wiilka dibirada weyn waa ka tegayaa kursigamaanta qabaail marayso nimba ninku ka xoog weyahay guru ku xidhanay oo bah dhul bahantay iyo bahdir dhexdeeda ay marayso la kala afduubanayo nimba hebel inoo soo qabta ay taagan tahay waxaan leeyahay wax nidaam iyo wax nin wax sistem oo ka jira hadda ma jiro waxa weeye wixii halka arti wada samaystay dadkii wada dhistay inay wax iska weydiiyaan bay ku haboontahay halkaasna taasaan dhigaya tan koons la yidhaahdo aan u soo noqonaya waxay tahay cirkaan gala meesa gashaa kaa daba gala hala yaabin araare hala yaabin suldaan mareexaanna hala yaabin suldaan waxaadan ula yaabin markii hawiya yidhi dowladdii awooddeedii baanu cid ku muquuninaynaa oo mareexaan iyo araare ku muquuninaynaa haddee bay guurroon yahay waxay tahay taas markii la yiri haddee nimba meelkan weeye waa ku khasban yihiin inay dhufay soo qaataan ilaa waaba lagu soo socdaa hubkii dowladda qabaailkii baa loo qaybinayaa wixii lagu helay awoodda dowladeed iyo shaadhkii dowladeed iyoga warata ma iyaga uu yeedhay mise xoog baa lagu soo galay inuu labadaasan kala garan lahay aan war kuu sheego xaaladda xaqiiqda anoon cidda ka waraysan baan kuu sheegayaa xaaladda waxa weeyaan etoobiyaanka waqtigan xaadirka waxaa sababaya nimanka xamar fadhiya waayo waad ogeyd xabashi waxayna geliyey foota dagaalka ayna geliyey waxay ahayn masaari mar allaale markaynu dagaalka galayna dib baynoo ka fadhiisteen waawey wax allaale waxay ina tareen ma garanaysaa masaari waxay inoo qabatay waxayse falastiinteeda dariska la ay u qabatay ma garanaysa ya midna miyaa garanaysa kuwa la xasuuqayo aan waxba loo reebin oo falastiin oo dariska la ah oo ay albaabada ka xidhan oo xitaa mucaawaradii ushii daaya laga waayey oo carabta ah oo carabiga ku hadlaaya ay wax u qaban waaye ma innagay wax inoo qabanayaan masaari marka waxaa loo keensaday oo ay u keensadeen inay dhaqaale iyo ciidan iyo awood ciidan ku helaan ku qabsadaan nimanka araareeda barkacaday ku qabsadaan mareexaan lagu baabi'iyo gobollada dhexe kuwaasoogo hartiga ama daaroodka lagu baabiiyo dabadeedna loogu awood sheegto nin walba taasna waa wax laysla fahansan yahay meeshaa gashaan kaa dabagalna weye haddaa gaal u yeedhatid gaalkiisa kalaan u yeedhanayo muslin haddaa u yeedhatidna kiisa kalaan u yeedhanayo mar haddii dowlad soomaaliyeed la waayo cadaalad iyo sinaan la waayey taa samaysid mid ka xun baan samaynaya israa'iil haddaa tidid dhiggeedaan aadiya wey hawsha meesha ka furani waa taa suldaan wey marka waxaan salaamayaa dadka aaladda ku jira aad baan u salaamayaa wixii gafa ama hadal oo iga bayray ka raalli ahaada aad baan u salaamayaa dhammaan suldaan wax su-aala miyaa qabtaa u weydiinaysa
وايه كريم أرتن ما يوم بلدي شقية وح المودي من جدو إلى حار كريم سلم سلم كسوق علي إلي وان الله ياري وان إنها الله ياري ولا يدي كالي ولا دفاع ولا قد دفاع إن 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 نك مساجد هذا كل حارج شري مساجد هذا نك كل حارج شري تاسلو واتا وحكلو شري دلالكي نك دلالك ها يا ملال أم عارض يا محافظو كلا دوما يا محاجرة هرت عقل جاي كي دوفار كاها ألقى سومرا يا نما يو سلام كاها نما كي تقانين هرش سحاق جرن شرتين ألقى سومرا مرينا توك يا دالك يا بين ويسك يا دلاجة يا قشقرنك يا قشابيرك يا منافق إن الصبوره وحي الشهاتنا والعم باريو ألقى صنور تمرين نبنك كبينا واسسية كن يجي ورملنك جوري جيسي بلدنك على قصة شرية ونك ألف وين جوري جيسي دجال كقبل العبي الآن كأورة ذي أور كيف الله كلا دومنا يا ير يوين مركا كورن دخل الله كلا دومنا يا آي نعرقني horta dibaatada nagu dhacday waa habaar waa dulmi waa waxaan u galay ilaahay naga jaray laakiin waxaan u sheegayaa intan aamusan xalaasha ka ka oo magaalada Hargeysa ka tashan waa diide waxba anaga hanaga seenina waxba anaga hanaga seenina wax Allaah waxa naga siisa yaani jir waya meesha leenaga baabi iyo sida leeno baabi يا إدلا ينبع بيسو مقالة له كيسة وينو أرجنا وحبينا أن لاسك طور تاسنا وقتها لما كان جرح شيء سيء يقولون كرسي كوري جي الله الله يا كرسي لا مترو دكان كين إذا ما بلد سمست دكان كستو أدكتان إذا ما بلد سمست نكني نتجي ما حدو تغو ميان الدلي سيء يال كيسي وحنو حضي نتكلمها ما يقولون قال نتكلم يعني ماني سير اللي بخشار بقواي ستايل سير اللي يري حقوق قطع الدنيا بقى مش دولة قمانية ويوحي وتسمية ولم بيال كان سايتكي كان سايتكي يا يال مركا واضح رك تاني في المال اللي دين متلين ياي هدا يدان وده متلين وايدا فيلم كوده متلين ديار جروب وديار جروب ويدي إيدك أيدين تعالى إيدين كنا إيدك أي إيدين تعالى marka saaka waan leeyahay nimayo horta waynu aragnaa samaroona waynu aragnaa inayna eedayso oo anaga tirade isa reer Shaxaab baa waxa lagu sameeyay iyagoo waxa iyagu isku sameynaya oo iyagu geel u qalay geel yaan iyo darib sawgal leeyahay inay anaga na yiraahdaan waxa san lagu sameeyay bal laga wanaagsan oo ay suqay kala saartaan oo tiraada anigu aha gudoomiyihi ururka ka waxan ku biiray xisbiga kulmiye ki hooyaday dilay aya aya taasina waata marka saaka intaas ay soo gelisay waskaga baxay insha Allah oo garac si tagaya soo qabta laba laba mirir hadaan soo qabsanaysan oo bal waxa ka hadashaan ninka yar ee la dilay ee samaroon ee aan loo geli karayn meel bed qabtaa ma jirto ninka siday noo sheegeen askarta maleer siday askarta maleer ii sheegeen meel bed qabtaa iyo cid arki kartaa ilaa uu bogsado oo ay kala bogsiiyaan waxay doonayaan ka soo saaraan hadhowna uu isla soo taago wixii ay isla soo taagi jireen si wanaagsan bay iskartu ila dhaqanta dowlimanka la baxaya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un
هدوتو امي كان ولود دي عيد عرفت واي ميل ولا بو غانت هي دي وكوما قالولي مركا توتشرين باكو سودا هدو مركو كلا بوكسدو اي بوكسدو ايا لون يا دي ايو ما كانسا مركا وكا مركا واحد لله ورتا واحد اسان هايستا ميل والبنا كسودا وانو يا بنا وانا يا بنا الصومالي مركا ان شاء الله باذن الله الكريم وكا مركا سوق قبصدا لبا مير كغارسيه يا كغارسيه الصومالي هولي نسكي جير هدبا انا هولي بن سكر ان شاء الله باذن الله الكريم لبا مير او بل وحا وريا وعال يا هاد ور هيسابو ور باشره ميل وليبا ور رقم ميل وليبا هر رقليسي incoming ميل وليبا هر رقليسو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دكتور دبر عليكم السلام والرحمه ادي اذا عدنا برنامج تمام مقناه كرنا وفر بين نقطه تايتوب هاي Soomaali dana wa salaamay meel ka sii jiray inta xadnaad asaanta salaamayna way ee kasoo gudub waxaan ka soo bilaabaynaa halkii xamar way nimankii hawiye iyaga baashii 425 tahay iyaga isismiye haday meel tagayaan iyaga u baawada tagaya haday wax qabanayaan iyaga u baawada qabsanaya haday waxay doonayaan sameeyaan iyaga u weeyana Soomaalini kale horta dawladdi ee u dhaxaysa Soomaalida kale way hore jarka tuurana iyo taayada dowladda Soomaaliya maanta waxay gaarsiisay umadii kale oo dhan ba iyaga wada aragtay oo saacil gaar ugu fiirinay kasoo gudub waxa weeyaan eegada ayaa tan la sibiido gobolka gado waa ayaan daran yahay dalkiiba boqol uu ayaan daran yahay siyaad dar waxba uma qaban cid kale wuxuu qabtay ma jiro laba frontier ayuu gobolka gado ayuu ku yaala marka heer gado ayaan koogiiba islaan hore ilaahay wax ka qabanyada u keenay amhaar galiya iyo sekretariyada barseyada heertaas waa reer dibaaqaysan oo dibaaqaysan ilaahay ogla allah ka saaran leena dibaaqada iyada haddii maanta amhaar u yeedeen nimankii awiye wixii hubdada ka imanayay iyo wixii mucaawimo ka imanayay dibadda iyaga ayaa gacanta ku dhigo si ay u leeyihiin digriya madaxa iyo maraxaanka halka jooga iyo Soomaalida inta kala go'weeyaan wixii material alaab la keenay mise gowaan iyo meel baa la wadaa iyaga wada xareysta marka maanta waxaan arkay askari labta garan bodyguard bisha oo garta koora oo ku heesayo يا ابي احمد هي ما حاجه كلاس سميل هاو حاجه كيتو بي يكي ا لو تقرن وماشي كو سنه سيسغنا ديجي من لا اي فلسطين هل كنت انا في سوريا حاجه كي ا لو تقرن كا كو دجي متى ارن تاسي لو تقرن لو اوغ يحي او دكور با لغودايا waxa waxa keenay waxa weyn maamulada xamar ka jirta ayaa waxa keenay maamulada xamar ka jirta ee buur cadnimada maafiyada ayaa waxa keenay in cadan sala marti xilanka dalkaaga joogay calanka ugu qaataan waxa keenay waxa maamul xumada iyo sala xumada iyo wasa miskiin waxa galka ee uu adiga keenay weeyaan waxa waxa keenay halka iyaga iga dhig SSC waxaan la leeyahay ku guuleysay oo tiinaysta Guudlaan baan noqotay guudlaan waxaan lahayn wax quraac ah ayaa guudlaan uga digay aniga maxay boorti yar ay garacad ee dadka Soomaalidu ugu tageen ay oo goobiyey maal koob ay ku bashareen ay ku sameysteen boor ka yar war guudlaan dadkaasi ee Imaaraadka Carabta oo iska diida war boor finaayra idinku iska sameysteen iska diida yana Imaaraadka Carabta dareen ka yimid iyagana isaaban leh
kasoo gudub waxaan u imaanay inaad u keenan musabbihi todobaadkii sana oo kristana uu ma jahayay waxa ku qusaysay isagoo gaari riixay oo dooqad la gashay wax qabaalkiisii oo dhan waxay ku qusaysaa gaariga uu riixay oo dooqad la gashay abdul madaxweyne dadka u shaqeynayay dukan ba dooqada gaariga kuma riixin waayee uu hagaajin lahaa waaxum dadkii hagaajin lahaa uu diiday oo waafaqash buu yidhi waa ka maanta gaariga dheeraad la galay riixay waxay tusaysaa shaqada Soomaalida aad u qabsanaysaa saxadeynaysaa wax kale biro kale wax kale oo wareegina dheedaba iyo dheedii ku jiray cadeynaysaa isaga halkaan naga dhig wixii saasaga u diyaarsaday ee dilalkiina uu yeedhay dadka kale afmaalayaasha uu haysta ee hawshiisana isagoo u wataa inuu meesha si fadhiya ayuu rabaa waa halkaa jeegtay halkuu deesagi doona markuu ka baxo halkuu tagi doona qolba qol waraaqay baa u haray qolkaana dibiic iyo qolkiina uu iska awgo mustaan daraab halkaana uu iska awgo yaa halkuu tagi doona meel uu tagi doona ma jirtee milaax dhaawacmada irkiisa miyadu saas ugu dhacaa baa la yidhi halkaa unbuu wixii joogto ku raansan doona isaga halkaa ay naga dhig abiib baanu imaanaynaa maxamed abiib maxamed abiib haddii la dilana reerkaada ay dilay waa kiilaha haddii la dilana reerkaada ay dilay waa kiilaha maanta dee hadduu halkaa tisro ay ku timaado ee ilaahay unbaa la xisaabtamayo raggan wax la xisaabtama ma jirin waxa dilay ee ninkaa dilay raggii ugaaska ugaaska samaroon ka celiyey halkaa ay rasaasa ku ahaa ayuu ayaa dilay raggaasa ku waa ku weyn waa raggii raggii samaroon ku waaweynaa weyaan waxa waxaa sameeyay samaroonkii u waaweynaa baa waxaa sameeyo kan yara maanta dilay waa profeseerka kow waa odagii kale maaragtay madax daahir yaal waa kani kale madaxweyne ku-xigeenka raggaa waaweyn ayaa ninkaa yar ku sarteeyey baasha waa lagu sarteeyey waay ninkaa yar dee adduunku maanta wada ogyaho indhuhu ku haya waay adduunyadu maanta wadoogta aljaziira ka dhagaysanaya idaacadda aljaziira iyadoo ka waramaysa waay warkiisu uu jabay nimankaa waaweyn ee samaroon ayaa ninkaa yar dishay oo qashay waxba samaroon ku yeena isaaq baa la dilay isaaq baa kadish lagu sameeyey waa been waxaas waay nimankaa iyakaa kaa yar dilay waxaa kaloon arkayay hido nuura gabadhii fanaanada ayadoo heysa kutaalku aqalku ku dhex jirto esanan baa nahayda ku haysa waay waa ayaan darada eeg samaroonka ku dhacday beri horaan sheegoo boqol meelood buu qaybsan yihiin baa nigi samaroon markaasi reerkaasi sidaabuu u dhibaataysanyaho marka duubka la sheegana waxay kuleeyihin samaroon baa nahay marka kalena waa sidan maalin hore waxaa ka hadli jiray raggii raggii xildhibaanada ahaba yidhi haddii ninkaa yar la taabto waa soo wada dareeraynaa nin maanta u tagay waaba la arki karin laayahay baa laleeyahay maxay ka dhigata mid soomaalilaad ku xidhan madheero ku xidhan oo la arki karin laayahay waa siiyey arrinkaas lama arki karayaba eeg ninkaas dadkii soo doortay ninkaasi dalkii maaragtay u shaqaynayay ninkaas soomaalilaadii u aaminsanaa maalintii buuqooda wuxuu yihi soomaalilaad ha noolaatii eeg soomaalilaadii u ololeynayo waa taalkaa qaaladi maanta waa taalkaa kale muuse biixi iyo raggaasi fanaaniinta waaweyn ee meesha jooga uu ku tabatalanay isaga ay dhabanka ka jiyeen samaroonku dee samaroonku soddonkii sano ama afartankii sano ninbaa kusoo dhexbaxay oo sii yaraana waa kuwa way qashay iyaka ayaa yaqaana dee dib kaloo u hadli doona iyo goora maaa sidan lagu sameeyey waxaa hadee saaqadu ma qorayno ma dhegaysanayna hadde sax odayaashii kale ciisiya samaroona dhegaysa xamar tegay xamar waxa tega waa maareeyade waa qofkii maareeyo sax dadka ilma maareeyo weeyaan oo kuwaas halkaan bay warwareegaan hoteelladu bay ku jiraanoo waa dilaal iyo malaal waxa halkaa isugu tegay waa garta wax alla waxay soo kordhinayaan wax hayaan ma jirte halkaan wax alla wax yaalla ma jirte hawshooda hore u gali lahaayo waa garta kuwa wax lagu daala maayan horaan waa dil waa dili qurona kuwaas waa garta ilma maareeyo weeya waay
anigu de intaaba halkay ku fududayna Soomaalidana waa salaamay dawladdi madaxa banaamada ee kirka shanaad waa salaamay inta aqartayna meesha ku jirtana waa salaamay SSC-na aan noolaatan lahayn garaad sida aan noolaado waan si daawanaynaa de inta dilalka ee buur dilal iyo qoraalka waan si daawanaynaa waa sax dagaalka inuu ima la galiyo la doonayo habar jacayl iyo dibta ma loo soo saarayo maya maya ati ana taa ku haya haba dambe ma hayno de soo tii la cunay maxaa baan hayna maxaa nool jilal madawiyo ee waxa tii shaqo qabanayaan aniga maana qorin baa ay dadkii shay ka maanaana haday haynta kugu qoriyaan hawl jacayl ku sheegan in maana hayna anagu waa sax deynta maadaan ugu taray waa taaso waa khayr wax noo soo dirayeen halka jihad ka wad adigu reerka hawl jacayl dantooda ayaa taabashay dantooda male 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 ma illa wadugan doontay waxaad ogaan doontaa meel ku hadii dagaal la dhacaan imika waxaad ogaan doontaa oo la toobad keenay waayo waxaad ogaan doontaa dhul badan magaalooyin badan oo imika dad ilaadaan magaalada anaga ah oo reer Ebel baan noo caankan oo ay ilaahdaan beri baynu magaalada degi jiray beri yahaa wuxuu wareerto meel ku qoray anigu si feedaan arkay meel ku qoro waka waka taas waa halka weynaan oo haddii dad ku bilaabto way wanaagsan maanta adigu waxaad diidan tahay nin inan yaro habar jecla oo salaamacni ku dhintaa nacabta soomaa wuxuuna lahayn inan yaro habar jecla oo lagu dilaasho oo halka cidlada ku dhinta soomaanay soomaali cidla ku dhinta oo maalintay waxa aan macno lahayn ku dhinta miyuu naga go'a maanta may lagama go'a haddaba waxaan leenahay nimanka habar jecle halkaas imaanta gudaal si weynaana la dhaqteenayo ilaahay labadooda ha ku daro labada munaafiq ee meesha isku timiday ilaa isku dare iyagana nabad jamii iyo wanse xeer baan u rajaynayaa habar jecle qoriga iska dhigaan leer oo tanti asyaaladiina dadkiina la deganaada sax habar yoonis bay noqotay gaaxid bay noqotay way iyagu war isku maayo waa cadawga gudaha maalin kastaa lagu xariiqaa lagu maqantay imika xadaan baa loo sheegaa sax waxaanay doodoonayaan iyo sidan yar u hadlayaan wax jira ma ahine ninkaasi waa nin fashalay ee igu tiro waa halkaa jeegtay waa diyaariyo hunkiina diyaarsada sax kolleysani qaban maysiin oo waxa loo gudaya waa cadow gudaha tiina waa hunkiina diyaarsada sax in yar baaba hadhay hunkiina diyaarsada sax cadeedu horta nima joogtaay sax ee soomaalidana waan uga baxay heer baan u wada rajaynayaa dabta garee iyo rasabagana haday gowto isla yadan masaaradu annaga waxba nooma haysto hubkay masaaradu keenayso waxa weeyaan waa hubkii dhaaroodka lagu leenayay dabta garee lagu curyaaminayay hawliye unbaa meeshaasi isku maalta isku dhisaaya hawliyihii ee jeegasee kaniinta baarka lagu marinsa kana baxay meesha oo buugaantu yaalii oo wax walba saa u dhalaalayso oo dikadu saa u dhalaalayaan ay hoteeladu wada dhalaalayaan iyo siyaad baro uga baxa wixii ay ku sameeyeen ilaahay adduunka waa ogyihiin waa garta maantana dee waxay asagu heleen dhaqaalihii soomaalida oo loo soo diri loo keenayay ayaa halka xamar u badhiseeno kun noqotaya lacag noqotaya dawo noqotaya halkaaba u badhiseenay sidii gofaraha uga dhargeen sax unu kaana bay ku leeyihiin dee hawiye waa inaa horta dhinaca looga leexdo hawiyaha bal wuxuu yahay la ogaado sax dhinaca inaa looga leexdo soomaalida kalena baaq baan u diraa soomaalidu suldaandubad kusoo xidhma dowlad casriya samaynna dunida soomaalida oo dhan wada deeqda
جزاك الله خير يا وزير كأني حبا ينسو قبل قبل يساد انت اسمين وساكو كسو قبل قبل الناس يا نبت قلي سارك انا دمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.